kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warbixinada kala duwana oo xiriirano kale aad ka daawan jirteen page-ka YouTube-ka inuu ku leenahay ee caasimadda Journal warbixintan idin soo gudbinaynaa Mareykanka oo Djibouti kala saftay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta dawladda Mareykanka ayaa walaac xoogani ka muujisay in shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay weeso saamiga ay ku lahayd dekedda doorale ee dalka Djibouti Mareykanka ayaa sheegay in dabarjab iyo qorsho xumo ay u horseedi doonto hadii ay Djibouti ay dekedaheeda u gacan geliso dawladda Shiinaha oo awooddeeda ganacsi ku sii baahinaysa qaaradda Afrika Mareykanka ayaa aad uga soo horjeeda in dawladda Shiinaha ay la wareegto dhismooyinka iyo dekedaha qaaradda Madow ee Afrika waxayna Djibouti ay ku dhalishay inay ku tacadisay shirkadda DP World xildhibaan ka tirsan aqalka Kongareska ee Mareykanka ayaa sheegay in arrinta aadka u foolxun ay tahay in DP World laga faramroojinayo maamulka dekedda doorale ee dalka Djibouti xildhibaanka ayaa sheegay in dhibaato ay ku soo foolleedahay ay tahay dadaalada uu Shiinaha ugu jiro la wareegitaanka qaaradda Afrika waxaana ku baaqay in laga fogaado la midoobida dalkaasi Shiinaha xildhibaanka ayaa sidoo kale ta sheegay in uu soo dhac ku imaanayo saameynta uu Mareykanka ku leeyahay qaaradda Afrika waxaana ku baaqay in dalka Djibouti ay u dhagaafurto DP World sidoo kale to xildhibaanka ayaa waxa uu cadeeyay inay qaadi doonaan olole ka dhana dawladda Shiinaha si loo xakameeyo qaaradda Afrika shirkadda DP World oo laga soo eriyay dekedda doorale ee dalka Djibouti ayaa ku dadaalaysa sida ay dib ula wareegi lahayd dekedaha ku yaala dalka Djibouti intaas ayaan ku soo koobayna warbixinta koobnayd aynu kaga hadlaynay Mareykanka oo Djibouti kala saftay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta isagoo sheegay in Shiinaha aan lagu wareejin karin dekedaasi isla markaasina dawladda Djibouti ay u dhagafurto dalka Imaaraadka Carabta gaar ahaan shirkadda DP World daawadeesha ku cusub page-kana YouTube-ka caasimadda Journal waxaan ka codsanaynaa inay subscribe ay saaraan si wararkeena iyo warbixinadeena dambe aynu ugu soo gudbino